awdudid wuxuu leeyahay he drew a circle that shut me out a rubble a thing to flout but love and I had the wit to win we drew a circle that took him in maxaa laga wadaa ee noqdeysa anaga Puntland circle weyn bay sameysay oo Soomaali oo dhan soo gali karto Puntland waxa degan abga Puntland waxa degan jareer Puntland waxa degan galagal nin kasto oo Soomaaliya la xumeeyay oo meel oo mataqana maxaa la jiray raganimidiisa iyo Soomaalinimidiisa meel looga dhacay wuxuu aadaa Puntland waa meesha kaliya maanta Soomaalinimada ee qeymo ku leedahay waa guriga Soomaalida waa tahay professor een dhinaca qabaailka halkaas kaga baxayna hadii aan wax kale ku harsanayn een waxa jira hadda shir ka socda magaalada Baydhabo oo lagu sameynayo maamul maamulkaas oo dadka siyaasiinta ka soo jeeda goboladaas ay sheeganayaan lix gobol maamulka kooban inay sameysan doonaan maamulkaasna waxa ku jira gobolada hadda loo yaqaan Jubaland oo saddex isteed oo kamida ayaa xisaabta ugu jira arintaas sidee la isu waafajinayaa dastuurka dawladdu samaxay ka qabtaa su'aashaas ma qortaa waa su'aal detailed ah oo aniga gobjoog u bihi laakiin jawaabteedu waxa waaye ma qortaa Soomaali ma akhris constitution xasan ma yaqaan constitution mana ku dhaqmo horta ku sheegay maxaa la isku dagaalaa haddii meeshaan sharci oo jiro dagaalkan ka dhexeeyo furoole iyo asaga madu imaameeba nin kastaba xuduudkiisa buu garan lahaa nin kastaba wuxuu garan lahaa responsibilities marka meeshan waa ku sheegay waxa waaye nin baa fiiri waxa la afgiriisku wuxuu ku maamahaa charity begins at home jacaylku wuxuu ka bilowdaa guriga war ma waa abgaalkan calyaalo buu ka dhiso muusteed u sameeyo meeshu ka yimid waa cisle mareeg iyo maxaa la jiraa ceel dheer buu ka sameeyay state ka dhigo maxaa ka wadaa adeer adeer waxa ka wadaa waxa waaye Soomaali waxay ninkan wuxuu rabaa waqtiga afarta sano oo hadda hal sano isaga beerdareeyey saddex sano kalena meeq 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 wax aanan mataqaan nacaf aan ku jirin war wax dhis midhamday war constitution forget it nin baa hiddilis muxuu ku filayaa constitution nin aan igmiisi iskuul waryaa meeqa Soomaali baa maanta qaxooti ka ah Nairobi oo lagu yiri asaga lagu yiri warbax ma tagi ma soo daawee dadka Soomaalida oo la dhisay ma u tagi ma yiri waa bitiqana waa ka xumaa waxa nigu dhacay ma fahamtay marka adeer waxaas dowlad maaha adeers wax ninkan dad maaha adeer waa tahay waxa kaloo jirta in dowladdu ay dib u heshiisiin ku qabatay magaalada Muqdisho ay u sameysay gobolada Jubbooyinka meelihii deganaa ay isugu keentay inay soo gabagabeeyeen kharash badanna uu ku baxay waxaa jirta magaalooyin gobollo caasimada ku dhow ay darshiyeen weliba sida Shabeellada dhexe iyo Shabeellada hoose waxaa ka jira dagaalo goosgooso oo beelaha halkaa dega ay dhibaato fara badani dhex taalo qeyla dhaantooduna miidiyada iyo meel kastana ay taalo maxay dowladdu ugu sameyn weyda kuwaas dib u heshiisiin intay u gudbayso gobollo kale waa wax aan ku sheegay charity begins at home jacaylku wuxuu ka bilowdaa guriga waxaa dowladdan ay waxaas u sameynayaan wax kale maaha dowladdii baa dadka ku dhakanayo dowladdii dadka iskale dowlad maaha waxaana waa mafia waa habargidir iyo wax la socdo xasan waxa ku shaqeysta habargidir iyo xogaa yaro wadla iyo xogaa yaro si qaala marka dhulkan waa dhul balaaris wixii ramaan dad ay dhacaan way fahamtay marka af gooye Shabeellada aad sheegayso dagaalka ka socda wax kale maaha war ima gumaysanaysid haddaan biyo maal ahay wartaganiga ay gumaysan way ayo ay ku dhalay may fahamtay ima gumaysan kartid biyo maal waa dagaalamaya waa dagaalamay habargidirna jawaabteedu wuu siiyey nin kasta oo Soomaaliya maanta waa biyo maal nin dhulkiisa loogu tali karo ma jiro marka sababta oo aga aamusan yahay xasan oo ma afkiisa oo soo oona dhihi karin waxa waaye habargidir baa ku tiri haddaan kaadaas oo ku tooganayna ninkan habargidir baa haysato waa nin la haysto waa tahay oo habargidir madaxweynaha ma wanjabi kartaa war ma waalan tahay maxaa cadeynaya martaas professor yaa maxaa cadeynaya waxaa cadeynayo runta oona sheegi karin markuu dhintay ninkii la yiraahdo muxuu ahaa magaciisa ninkan muxuu ahaa ciidid la shaqeyn jiray muxuu ahaa magaciisa Ismaan Caata markuu dhintay yaa waa ku dukaday meeshii uu tagay markaas uu faanay siiq buu ahaa muslim buu ahaa walaa ninka madaxweynaha waxa lagu ogeeyay dadkiisa inuu runta u sheego Ismaan Caata tuug buu ahaa
سبحان الله تو وانك وضد قبل القصة هذا وارد انت وارد انت لكن لكن وافقت هاي كان انت تسكنف مثل كان نور شيخ سيدانك سيدان عنده عدة الله بحي الشيخ عنده عدة مين انت وضدك كيف نستو انتو مركي وكورد مركي عن كل شيء وريها الدم مركي كل التي اذبك جوك مركي مين انت مركي ميسان قبيلك وحو كحية وح كلامها وأنت ضد أن دمبي لهين بدمبي لو قبيل كويليا. معايا لتوغي يو رمبا قبيل بي حمبارسين قبيل بي كوك جمبرايا. بيفهمت. هابرجي دي واسيغي. نكو وف صومالي ولا نكو وفيا نكو وعمل بدن يقول علمي بدن. وأنين سعد. وليرامكي إذا عبد ولي شيخ لابالي. مدينة مدينة المنورة بودكينيا. وإنجينير. وأنين كات نسي تشاينيز كات نسي. طريقة حمر. إلا محل جري بشري إلى هرجي سكر مركا فيري مركا مركا ويرتان إذا وركال نهوغامي قال مدوك بانس ما يسمي محوجو عمتقانا ما إيمانا هبرك دربا واحد دوميسي ومعقول لكن هبرك دربا واحد ليسو يا ما نو واتا مركا حقا يوحنا آذنا بوتلان وعاد كورشا بوتلان إنا تايمام القبلة تشريشاني طبعا سنو كان مدى الدولة فدرة الكصومالية waxay xiriirka u jareen dawladda federaalka iyagoo ku eedeenaya in dastuurkii ay Soomaali ku heshiisay ay dawladdu qodobo kamid ay ka saartay ayadoo oo Puntland la socodsiin dawladduna arintaa waa iska fogaashay labadooda marka yaad isleedahay arintan way ku khaldan yihiin oo iska leh in dhibaatoodan ay hadda dhaxmarto dawladda federaalka iyo Puntland aad iyo aad waxa gardaran aad u gardaran ninkii yara Xasan in adeerka waa gardaran ما فهمت أنا يا رنتا أنا ذاك يا لحمي حسن وصل وسكر بونتلاند بونتلاند وي أوغلت سي أو فرحان مركلي مدح ولا على دورتي رنتا أني شيغي واحد جرو تراديشنالي هشيس قارة أو كدحية وعزية مجرتين تذكر بونتلاند وبدا هشيس كاس أو محل جرا أو تراديشنال محل جرا أجريمنت كدحية waku kaadi ninkan wuxuu ka soo jeedaa ciidid iyo maxaa la jiray ciidid wuxuu ka dambay maxaa waaye ninkan wuxuu ka soo jeedaa wuxuu ka soo yaacni oo ka sidaa qaadanaya projectski oo maxamed siyaad barre waxa kamid aha Soomaaliya iyo majartan oo score keen oo majartan la baabiyo oo majartan ma baabii kirtid majartan waa dad aqal leh majartan waa dad cilmi leh majartan waa dad karti leh wuxuu rabaa marka asaga fiiriya حتى مجرتين تقول لي ومجرتين كودري حسن ابو شرعه كم مثل ما فهمت ومجرتين كلها سوقها يا محمد زياد برا مركا نين كان وحو الربائن وسيو فيليا حتى وكو قرعتي وحوير مجرتين فقوي فقوي برايم مينستر وحكى لك دقن من ريحان دقن من ريحان كيف هذا كوير يسقلي واتا لنا اكله بروفيسور ادو حتى نين اقوي هنا oo Soomaali aad looga yaqaan runa hantina een siyaasada wax rajaa miyaad ka qabtaa aniga ha aniga hal rahal rajii oo weyn baan ka qabaa runtaan in sheegay aniga hadda waa injidan garkaas weyn mid duqoobaan ahay lacag milihi aan Florida ku dhisto guri aan markii winterka halkan snowga waxaan cadaanka oo sidii garkeygu waxa cadeeyay inaan Florida qorrax iyo marna Hawaii baan aadeen inaan Hawaii iyo qorrax iyo bad iyo dhul dhul fiican maxaa la jiraa oo fiican aan garatsado aniga marka danta aan Soomaaliya ka leeyahay wax kale ma inta yar oo cimrigeyga ka hartay inaan Soomaaliya tago oo aqligeyga iyo waay arigeyga iyo talintaada u sheegaysan inaan Soomaaliya walaalahay aan ma taqaan aan la qaybsado أنا ودن كيجي وحاسوستا أنا وسيدتي تمزنا الجربة عن قصو تجي إن أنا نبض كل نولاده ضد كيجي إن أنا نبض ضد كيجي ونبض نبض حسدو واحد نبض كف ضد كيجي وقاويين نن قبيه وإنجليز ولا ويليام بليك وحيري نبضو وعترك بين آدمك سومالي ما أنتوا وقاونته مركا رجدا عن كل وحواي هدو إلهي له 2014 قام بجاري يا 2014 waxaan hadda aan sheegay inaan ka dhabeeyo aan Soomaaliya aado waa taa aad iyo aad baad u maashantahay wax kale aad Soomaalida faraysaa ma jiraan barnaamijka iska gaba gabo
وحني صومالي أن ربا ولاله إن أنا مشاهدتك إدعوناه my sisters and my brothers كل جيمبا أنا جوا حنا عن صومالي تركي أنا جوا صومالي عقلي جي علمي جي سينيا إن أنا ما معي الصومالي سيد الله ده أرده هيسو ورغوري جو هوي با كوكوح بانته وروكا كوكوح بانته وأرجني ضدك وجوه الرجال أنا كصومالي كسرت جبانها أرضي أنا كو 1965 ضد كان داونا يعني كم عدد ضالينا كودة مركا كتاب القرآن كا صباح كستوى آخر استاد دو إلهينا ددو حا سكش جدا مسلمنا وحن ربعينا إنه يجوا بشاريو كتاب كا القرآن كا وحول ليه إلهي وليه عند صون الله عدل يو dibaatada kastaba ilaahay wuxuu u hayaa solution is nabad laakiin maxaan aga rabaa inaan noqono dad muslim ah aan beenta iyo munaafiqnimada aan iska dhaafno marka waxaan rabaa dadkayga aan ugu dambeysinta waxa fiican hadalku ugu dambeeyo aan sheegay inuu yahay hadal fiican oo laakiin fiican oo ku dhisan my experience oo run ah waxaan rabaa inaan ni sheego waxaan arkay oo hadda ma aragtay aad iyo aad idin rigliyi oo afkayga hadda ka keenay 2014 Soomaaliyan aadaya generation suba soo baxay say wallahi generation Soomaali rajowin bank leh dadkii Soomaali maanta waxaan ogaaday inaan rabno runtii dhidhi runtii baan aragnay rajowin waxa jirto maamayaha halkan mareekanka laga yaqaan oo dhahayso could be ma dhici kartaa that allah inuu ilaahay must god saved the best for the last yaani marka ugu dambeeyay ilaahay wuxuu noogu wadaagsanaa inuu maarta ilaahay hadda noo hayo oo waxaan markasta waxaan dhaanaa warane waxa afarta sano kor Soomaali dowlad baahan dhul fiican buu aha aniga waxaan aaminsanahay the good days of somalia waa naga horeeyaan rajadaas baa iga waxa ay wadaba بنزين كي فيول إياه وحا إيقا قيل سيناي وحا أن أدقى لماي وحا أن أقراي وحا أن محالج النيلة حدلاي وحا كلمها never give up سومالي وصون غنيسا حسن وباسن فنومنا ونقتك إياه واتا برفسوري إن وحا كابع يهد الله بضان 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 وانا يدد بضان خالكونا قنينين واردا إن قفكونا مركوا أقوياه يا برفسوري وحا في عن إن حدي حتى وحشيقيو شبا صيفيق وحشيقو ما إسلاده هذا إن برامج كان رأي الجنوة كبيح كرتها يعني ما حكود ده إن أنا هذا لا بدن بكاء تجي برامج وأوجه وأوجه أدل أنا هذا لك كم حيش هذا هذا لك ما يكون قروح بدن بكاء تجي ما يكون قروح بدن أنا هذا القروح سومالا ما قروح ده إلى أبن كوري وقاونا أبن كوري نبض ما هي سمنه ما فهمت أنا كم مر كان قروح سومالي وحنا قايد وقروح بدن هذا لك أن سومالي كربو قصدي أن كله يوحى وعي صدح جد أو سومالي كبي حجرتي صدح ذا جد أو الجوي السومالي جوي سي أو هو الرجال هبر قدر يهوي الجوي رحول خد جينا كقدر عرفت كقدر صدح ذا جد سومالي هنا يكسر نقطة ما سقدي لو أنتاس صدح ذا جد لو أمحي وجد كي هو يدا يا أبي يدك نقول ري أي فلز جرين الجح الجح جرين خد سكوب شيء جرين جد كرونتا إن طلعنا السومالي كنت طلعنا وصل طلعنا هل كان ما قبل الله بيا جيت كنا محل يجري حقه عادل لماذا وانا متقنا مركي رنت الله هلو او رنت اللي تقول شيئكو عادل لماذا بقى يمانيس وحا قدن بي جيت كنا بدا مركا هذا هذا انا قدد مدلين كعان كل دقل ميه هذا الكيغانة انكو هذا الله هذا الكنك بي انا انقلت قلي وحا كدن وحا نيكرا ورقا اي كان ريتراكت وسوعي لكرا هذا الكي apology baan ka bixi kara laakiin aniga dad ma dilin kuwa wax dilay marka aniga nin dambeliye mi hadalkane Soomaalida hadalka aniga Soomaali waxay ku maamahdaa nin warkaaga gala nin warankaaga gala baa warkaaga gala waa ogahay Soomaali ma ogolo saan u hadlay dad badan ba ka xumaanay why ha xumaadaan why sababtu waxa waaye ilaahay aniga aqal buu sii ilaahay cilmi buu sii waa ra'yigeygi haddaadan aaminsanayn waxa aan sheegayo haddaan aan waxaan aan jecleysan hadal adigaana waa taa aad iyo aad baad u maasantahay professor maxamuud siyaad togare